iyadoo maalmihii uu dambeeyay cirka uu isku sii shareeraya qiimaha shidaalka lagu iibinayo ayaa waxa maanta arintaasi kor u kaca ku yimid shidaalka cabasho xoogan ka muujiyay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta kuwaasoo sheegay iyaguna inay kordhiyeen qiimihii ay dadka ka qaadi jireen markii hore oo ahaa 1500 isla markaana hadda ay ka dhigeen 2000 oo shilin taasoo sababtay kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka sababtan bulshada ugu kordhinay lacagta waxa weyn shidaalkii oo la waayay ama shidaalkii yaalle ee kaalmo ahayeen oo magaranaysa qaaliyobo 15 litir ay ka dhigan sida awgeed baan bulshada ugu kordhinay iyo xirbar shirada inkastoo xirbar kuma soo noqdo sidii hore aanu ahayn laakiin haddana kulli waxyaabo badan baa isweydaa bedelay saadarteed waan markaa waan ku dhana anaguna 1500 taasan bulshada u sheegayna inay 2000 bixiyaan bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu yahay maxamed axmed baaruud naanaysadana la dhaado guray sababta maanta magaaladu ay la kacsan tahay shidaalka waxa nagu qaaliyay shidaalkii Soomaaliland ayaa noqday shidaal biyale sidaa darteed shidaalku wuxuu ka yimaadaa xagan xeebta Jabuuti ka yimaadaa taraag badan buu soo maraa shidaalkii Jabuutina Soomaaliland waa lagu qaaliyay marka qiimaha dadka aan ku qaadi jirnay waxa ay 1500 waxaan ka dhignay 2000 shilin sababta ugu wacana shidaalkeed dadku yeyna laakiin isoolanin waa rabadaa tala iniga faa'iideysanaya haddii shidaalkan laga dejiyo waxaanu anaguna dadka 1500 baan ku soo celinaa cadeynaya in dadweynaha magaalada Boormo ku dhaqan uu shidaalkii aad nagu kacay anagoo bashaasayaala waxaana dadkii maanta anigu ay ku cabanayaan 2000 ay ka dhignay anagana waxaan nagu kacay shidaalkii taasina dowladda ayaa u dhiibayna arrintaas inay wax ka qabato horta waxaan ka cabanayno shidaalka halka shidaalka waan aad ugu cabanayno litirkii saaka wuxuu marayaa 15,000 awla 8,000 shilin buu ahaa dadkii rakaabkiina markaan 2000 shilin ku qaadnay 1500 ay diidayaan waxa weeyaan walaal maxaan ku dhahay shidaalka ayaa kacay marka markii hore aduu intan shidaalkii Soomaalinta xumaaday kii walaal guuray ku kala Jabuuti nooga imaada ayaa imka wada ka yaala kaana maxaan ku dhahay safar dheer ayuu soo galaa kabacdi saasay kaalmiin ugu biiriyeen geesta kala dhankooda waxa iyaguna cabasho ka muujiyay kor u kacan ku yimid qiimaha lagu raacayo bajaajta qaar ka mid ah dadweynaha iyagu inta badan isticmaala gawaadhidani ayaa waxay sheegeen bismillaahir rahmaanir rahiim taa ilaa shalay toolayaba aad iyo aad shidaalku u kacay bay leeyihiin iyagu anagu sa shidaalka ay waxa ma garanayna 1500 baan ugu maqaarshaan lahayd marka waan ka cabanayna hada bajaajlaha ku dhig marka wax weeyaan bajaajtani markii hore kumaan ku raacaynay imikana 1500 baa la yiri 1500 laba hadii la yidhaahdo ma karayna waqtigiina waa adag yahay yaa adduunyada maalka maanta suuqana waxa ka jooga waad arkaysiin sixir bararka iyo waxa ka jooga waad arkaysiin marka waa la nagu qaaliyeeyay shidaalku hadduu qaali yahayna ha laga jabiyo ummadda sidan laguma noolaanayo cadaalad maaha si fiican maaha marka 2000 lama heli karayo weey hadaan nahay shacabkii kulkulida raacaysay dee 2000 ma awoodi karayo 2000 wax ma qoola maah tee sarifka waxaan ku codsanay madaxweynaha inuu sarifka dejiyo waxaan waa macala shidaalka weeyaan imika shidaalka iyakuna nagu daran baydayiin marka hadda waa inuu shidaalkuna sideeda u yimaado ka kale mar aan la xidhiidhnay mid ka mid ah kaalmaha ku yaala magaalada Boorama ayaa iyaguna sheegay sababta keentay inuu qaaliyoobo shidaalku waxaan joogaa halkan kaalintan geela furis marka haddii aad weydiiso qaybtan cabashadan waxay ka timid horta meeshan barbaray ka timid shidaalku ka yimid jiray meeshaas horta saxbaydo walmay ka guu jiray shidaalku sabab joog buu ahaa imika sabiryahan qoloyinkii shidaalka keeni jiray soo dejin jiray waxay keeneen shidaal xun kadib shidaalkii waa laga shikiyay oo wixii uu dhamaaday oo baawurtii intaas oo milyan haddii erkisa tahay haday Boorama tahayba intaas oo baabuur baa xumaaday xitaa bamamka baa xumaaday anaga kuwaas anaga xumaaday bamamka kadib wixii haddii ay soconayso sunnada wixii awlasa u keenin jireen ee saxda ay keenayaan ma ayna way la waayay wixii shidaalkii barbaro u kala go'ay marka maxaa kordhay Jabuutina mar baan shidaal ka soo qaadnay kadibna uu kaan yahay iyadana marka daraankii halka awl 20ka tirinku ka taagnaa 15 maanta 30 buu ka taagan yahay hadii la helaba xukuumadda waxaanu baa ku direynaa hadii la qadaro inay sideen iyay barbar iyo awl booga soo dejin jirtay dadkiinaas isku jooga ahayn wax sax oo dadkana anfaca dadkuna ay iibsadaan loo keenana North Virginia waa Jamaal Umar Tubeec telefishiga caalamiga BC 24 TV magaalada Boorama